ahre sharciga Soomaaliya wuxuu qabanayaa markuu xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliland uu ku gafo xafiiska xeerarantuna markaa waxa ku soo eedaysay ee aflagaado uu ka galay madaxweynaha Jabuuti runtii taasina sharciyan sax maaha Garyaqan Cabdir Isaaq Saabir waxaa tahay qareenka u doodaya muwaadin u dhashay dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Aare Saleeban Cawleed oo 26 maalmood ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Gebiley waxaa tahay qareenka u doodayay maanta fadhiga labaad ee dhageysiga dacwadiisa ayaa ka socotay maxkamadda Gebiley bal nooga warbixi eedaha loo haysto bal muwaadinka u dhashay Jabuuti Aare waxa xafiiska xeerarantu ay ku soo eedeeyeen aflagaado uu ka galay madaxweynaha Jabuuti sidoo kale xaashida xafiiska xeerarinta kuma cadeyn xeer Soomaaliland oo Aare jabiyay iyo maxay ahayday qodob ku kafay shuruucda Soomaaliland ama cid uu aflagaadiyay maxaad uga jeedaa Aare kumuu gafin sharci u yaala Soomaaliland haddaan faahfaahin waxaan uga jeedaa xafiiska xeerarinta waxay ku soo eedeeyeen aflagaado isagoo ku sugan gobolka Gebiley isagoo ku sugan magaalada Gebiley Aare sharciga Soomaaliland wuxuu qabanayaa markuu xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliland uu ku gafo xafiiska xeerarantuna markaa waxa ku soo eedaysay aflagaado uu ka galay madaxweynaha Jabuuti runtii taasina sharciyan sax maaha garyaqaan dad badan waxay leeyihiin eedaasi uu lagu soo oogay ee aflagaadada uu geystay madaxweynaha Jabuuti waa mid saxa adigu maadaamaad qareenka u doodaya tahay sharciyan ma saxba mise waa qalad runtii marka hadla aflagaadada la leeyahay wuxuu aflagaadiyay madaxweynaha Jabuuti waxaan ka hadlanaa sharciyan waxa weeye muwaadinkan ajaanibka ah ee ku sugan dalka wuxuu leeyahay xuquuq la mid ah muwaadiniinta waxa kaliya marka Soomaaliland gudaheeda ku jira loo xili karo waxa weeye waa inuu ku gafo qodob ama shuruucda Soomaaliland uu ku gafo ama muwaadiniinta Soomaaliland ama maxayley madaxda Soomaaliland waa inuu cid aflagaadiyo markaas xeerka Soomaaliland qabanaya laakiin laguma soo eedayn karo dal kale madaxweynihii ayaad ku giftay inagoo ka cudur daaranayna fadhigii maxkamadda oo socda oo sharciyadu aanay inoo banaynin in aynu ka sii hor dhacno go'aanada maxkamadda ka soo bixi doona laakiin adigu ka qareyn ahaan waxaad ka rajaynaysaa go'aanka runtii horta dacwadu way socotaa waxaa lagu jiraa fadhigii labaad marka maxkamaddu war ka warsugeynaa anaguna doodayada iyo maxay ahayd doodayada sharciyeed waxaan ka hor dhiibid maxkamadda markii natiijada ka soo baxdana waan arki doonaa insha Allah Aare Saleeban bal maxaa adigu aad isleedahay kiiskiisa way kaaga soo bixi doonaan ama natiijada aad ka filaysaa runtii ma jecli inaan ka sii hordhaco go'aanka maxkamadda laakiin sida aan anagu filayno maadaama dacwadu socoto maadaama qodobada lagu soo eedeeyay iyo xeerar iskhilaafsan ay jiraan waxaan ku waxaan u hirsugaynaa maxkamadda marka go'aanka soo saartana waan ka warbixin doonaa insha Allah taala Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa